qaar ka mid ah culimada ugu waaweyn isla markaana ugu caansan jamhuuriyadda Soomaaliland oo ka mid ahaa ergooyinka uu madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu soo xilsaaray nabadaynta colaadaha sokooye ee kasoo noqnoqday deegaanada degmada Ciirafweyne galbeedka gobolka Sanaag ayaa waxay maanta gelinkii dabasin nabadaha usoo gaareen gudaha magaalada Ciirafweyne, waxaana kusoo dhaweeyey culimada gudaha magaalada Ciirafweyne maayorka degmada Ciirafweyne Cabdiraxiin Yuusuf Axmed oo uga mahadnaqay sida ay isugu soo xilsaareen ka culimo ahaan nabadaynta dagaalada sokooye ee kasoo noqnoqday deegaanadaasi. Waxana uu yiri galabta waxaa soo gaaray ergooyinkii ugu horeeyay ee nabadaynta ee degmada Ciilifin oo ahaa culimadii iyo salaadiintii. Aad iyo aad baan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa noo soo diray aynu soo ajiibay inay ergoogu yimaadaan walaalahooda muslimiinta ah ee degmada Ciilifin. Waxaan rajaynaa insha allahu taala Ilaahay ka baryaynaa inuu muwaafaqad iyo ay qabuul degdeg ah oo Ilaahay inala kulansiiyo, islaaxa culimada soo socotana Ilaahay uu ka aqbalo u kordhiyo. Culimadii waaweyneed ee dalka ugu waaweyneed baa maraysa, Ilaahay uu u aqbalo maraaskooda, u aqbalo oo ah islaax beendaatabeyn. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa, waana wafuuda intii ugu horreysay. Waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland oo isagu arrinta soo abaabulay oo culimada soo abaabulay inay yimaadaan halkan iyo salaadiinta. Soo dhaweynta kadib waxaa isna goobtaasi ka hadlay Sheekh Ismaaciil Cabdi. Sheekh Ismaaciil Deeg oo ku hadlay afka culimada ayaa ka warbixiyay ulajeedka safarkooda, sidoo kalena wuxuu baaq u diray bulshada magaalada Ciilafin iyo guud ahaanba gobolka Sanaag oo ugu baaqay inay nabadda ka wada shaqeeyaan. Wuxuuna yidhi magaalada madaxda jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada Hargeysa saaka oo ka mid ahayn wufuuddii gurmadka u ahayd shaqaaqadii dhex martay beelaha walaalaha ah ee gobolka Sanaag, gaar ahaan degmada Ciilafweyn. Waxaanu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu mahadinaynaa in annagoo madaxii amba kooxuhu soo horreeyey ahaa oo koox culimo ah iyo odayaalbal ahaa aan halkan ku soo gaadhnay. Dadkaas waxaanu u marinaynaa reer Ciilafweyn iyo reer Ciirgaabeed guud ahaan in nabaddu qof kasta ay u tahay maslaxad. Qof kasta nabadba maslaxad u ah. Qof aan nabaddu aanay isaga muhiim u ahayn ma jirto. Waxaanu u soo jeedinaynaa in qoriga la dhigo, in caqligu u shaqeeyo, in ay diyaar u noqdaan wixii ay kala tabanayaan. Maanta ummadoodii oo dowlad iyo culimo iyo shicibba wada socota ayaa joogtay inay wixii iyo ay kala sheegadayaan ay u diyaar gooba. Axmed Mursal, Askari, Star TV, Ciilafweyne.